dadaalina in ummadu ay hesho caafimaadkii loo baahnaa dadaalkaasuna waqti buu mararka qaarkood qaataa in la rafto waqti badan baa gala wixii marka juhdiga la geliyay inaan si sahal ah uusan faraheena uga bixin boqolkiiba boqol dadkan wax yar maahane waa xanuunsada suban baa ku dhacay wax la yiraahdo faleembooyin dawooyin gacan qabasho buul bay u heleen alxamdulillah waa loo dadaala hadeer baa dadku xanuunsan yahay macaawili wali waa iska soo daba imaanaya laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin dadka lagama libdhaco dhulku waa cagaar roob ayaa si weyn u maasheeyay gobolada dalka dadka ayaa ka niyad wanaagsan bila koor sida aad ku daawateen barnaamijkan ka soo diyaarinay kooxaha wareegay wasaaradda caafimaadka inkastoo dadka iyo dunyaduba ay ka muuqato abaartii la soo maray adigu toban iyo baan noo joogo xoolbaalo weey qaar baa 3 tiro lahaa qaar baa 4 tiro lahaa qaar baa tiro lahaa qaar baa 40 lahaa qaar baa 30 way wadayaan shaqada dhowrka bilood oo soo socda timamka qaar 3 bilood bay ahayn qaar 6 bilood bay ahaayeen markuu way wadayaan shaqada sababtuna waxa weeyaan roobab waa da'een roobka da'een tanba xilliga abaarta shuban badan iyo baa laga cabanay meel walba nooga soo yeeray maradu roobkaanu da'eena biyuhu noocan oo kala ah waterborne diseases waxa la yiraahdo cudurrada biyaha ka dhasha way siyaadiyaan mar haday siyaadiyaanna timamkan wax rabnaa inay wali lugta kula jiraan inuu maxaan ku raahdaa ilaa duruufta xaaladdu ay sideedii hore ku soo noqoto inay shaqadooda wataan barna xanuunkii uu sheegto xanuunkaas aan qabaa uu leeyahay baaritaan iyo dawaysiinba waa la isku darayaa si cadaalad ah loo shaqeeyo dadku waa iska xanuunsan yahay maadaama lagu jiro xilli roobaad dadka xanuunada ay dareemayaan waxa ka mid ah shubanada iyo qandhada bay u badan yihiin xanuunada aan aragnay ay aad ciyaalku ka muuqdaan fuuqbax iyo shuban iyo matag ay leeyihiin arintoo sidaasi ah haddana kooxaha gurguuraya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxa ay wadaan olole ballaaran oo lagu daaweynayo bulshooyinka gobolada Puntland kuwooda nugul iyo kuwa deegaanada fogfog ku nool xilligan oo roob badan ay deeyeen dad badan oo magaalada gudaheeda digay oo reer walba tamar la degnaayeen kuwa ayaa waxay meeray kar waayeen xaaladii nadaafadda dabadna wixii xanuunku saas ku bilaabay iyadoo ku badan jiray hawsha xanuunkaas dilacday xanuunkii hadda si fiican insha Allah meel fiican buu marayaa wasaaraddu hawl fiican bay ka qabatay daawooyin badan baa la keenay waa la meereeyay insha Allah hadda dad adigu kooy 30 qof meelahaas noo jiifa wasaaradda mar walba waxaan ku celinaynaa dadaalkii wasaaradda caafimaadku wado saaka waxaan noo yimi 3 agaasimo oo ka socda wasaaradda caafimaadka oo u yimi in xaaladda heerkii joogto ogaada mar walba way mar saddexaad aad baa ugu mahadsantiin baan leenahay wasaaradda caafimaadka tiyan fara badan iyo daawo fara badan iyo hawlo fara badan baan ka wadnay hadda oo shubankan ka dilaacayna waxaan musriday bal dhibaatada baaxadda ay leedahay iyo meesha shuban ka imaanayo iyo wixii dhan aad ogaateen xanuun dadku buka yar iyo weynba waa bugnaa maxay waxa noo xigta xanuun kale oo iswad hargab wax la moodayo qufac maxay qandho waxay tahay aan garanaynin maxay dadku wuu bukaa maxay wax tara iyo wax daawa iyo wax maxay dhaqaatiirna waxa naga soo gaaray oo maxay si fiican noogu dadaashay daawona na siisay wasaaradda
aad baan ugu mahadcelinaynaa. magacayga waxa waye Naciimo Xasan Cali, waxaan ka mid nahay tiimamka la yiraahdo emergency mobile teams ee dhammaan u baxay deegaanada Puntland ee lagaga jawaabayo abaarta dhibaatada ay u keensatay dadka. anagana waxaan ka mid ahay ayaka, waxaanu ka shaqeynaynay 4 bilood oo ugu dambeysay gobolka Sool. waxaan tagnay ilaa aan ka shaqeynay ilaa degmo Taleex, ilaa degmo Xudun, ilaa degmo Taleex. bishii ka horeysay waxaan tagnay ilaa Xudun, Orbogays, ilaa Lafweyne. 7 casho ka hor waxaanu ka shaqeynaynay xalin oo markaa uu ka dilaacay outbreak oo ah diyaarada oo ka dilaacay. haddana mar labaad baan ku soo noqonay alxamdulillah. hadda xaaladda sidii hore way dhaantaa, wax shuban biyood hadda u jiif alxamdulillah ma jirto. kooxahan oo isugu jira kuwa baara cudurrada iyo dhakhaatiir ayaa si degdeg u daaweynayay dadka xanuunsan deegaanada ay tageen, iyagoo dadka ay la kulmayeen u gudbinayay talooyin ku saabsan sida looga hortago xanuunada ka dhalan kara waqti roobaadyada. naaska aanu ugina de wax galka ceel kuma galin sababtoo ay habeenkaan naas maasin halkaas aad sariir gooniya sicso laba qof saaxiib kor iska arkaa tihiin. marka labadaas ilma laba macnaha waxay ku kala leeyihiin ma isku mid ma ahan, mid walba darajo ku joogaa. marka mar walba cunugaaga yariiska xafido, hoosta ku heeso, nadaami wax walba u diyaari, nadaafadiisa ka dadaal, naas nuujintiisa u dhameystir, talaalka ilmaha loo dhameystiro. waa ogtihiin jadeeca bilaabatay hadda campaign jadeeca socdo oo wasaaradda bilawday. jadeecada waxa ay ka dhacaysana waa ilmaha talaalka aysan qaadanin. ilmaha 9 kulbad markay gaaraan talaalkiisa siiya, hadduu dhaafo sanad markuu gaarsiiya ilaa 5 sano waa siin kartaan, fursad waa haystaan. talaalkaas waxa ay ku baraarujinaa ilmaha inaan siisaan ayadan u dhameystirtaan, daawadana hadda si fiican u qaataan. caqabadaha ay la kulmeen kooxaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa ahayd in gaadiidka ay wateen ay marmar hakinayeen biyaha roobka oo fadhiyay wadooyinka isku xidha deegaanada ay marayeen. dadkii ka warhalkan deganaa guriga heesa weyne waa kuwa wadkaasi cili halka fadhiga waxa la geeyay gurigii hoodan baa la geeyay haye waa nabdoon may 18 sano deganaayo wali ma arag. dhan kale kooxahan ayaa waday cuntooyin lagu nafaqeeyay carruurta, kuwaas oo ay ugu talagaleen ubadka nafaqadarradu hayso ee ay hadba ku arkaan deegaanada ay tegayeen. kooxaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee gurguuro oo gacan weyn ka geystay daaweynta iyo ka warhaynta dadkii deegaanadii la iskugu hayaamay xilligii abaartii ugu darnayd ay soo martay Puntland iyo kuwa reer guuraaga ah ayaa meesha tagaanba kala kulmayay soo dhaweyn ballaaran. daawooyinka naloo keenay aad iyo aad bay dadweynaha deegaanka u anficeen. deegaankanuna waa dad ballaaran oo dan yari ay degan yihiin, sidaas daraadeed waan u hambaliyaynayaa. annaguna hadda waxaanu leenahay soo dhawaada, saqiir iyo kabiir reer iyo ka haddaanu nahay waa soo dhawaynaynaa. aad iyo aad bay u shaqaynayaan si wadaninimo ah oo insaannimo ah oo maxaan ku rahay aqoon leh bay u shaqaynayaan. waa dad aan lahayn xanaaq. dadkii maalintii dhaweed la siinayay haddaad u timaadaan 400 oo qof oo haween iyo carruur ah isugu yimi, si wanaagsan oo xadad leh oo deganaan leh baa loo siiyay. waana dad aanan qaadan karaynin nacam qiimahooda maba qiimayn karo. waa dad aad iyo aad u wanaagsan. bismillaahi raxmaani raxiim. magacay waa Fadxi Saciid Muuse, waxaan halka u joogaa waxaan ka shaqeynayay positionka ah clinical officer baan ahay. dadkan qaabilayay waxaan ka shaqeynaynay gobolka Karkaar, khaasatan Shaxda iyo magaalooyinka tuulooyinka hoos yimaada. cudurrada ugu badnaa waxa hadda 2 bilood baan shaqeynayno qaadnay shaqadaan qaadnay. cudurrada ugu badnaa aan ka shaqeynay waxay ahaayeen ayaanta bishii hore waxa u badnaa diarrhea u badnaa iyo tonsillitis iyo pneumonia. aad bay u shaqeynayaan. hadda waad garanaysaa mujtamac inta tiro la eeg magaalada ilaa 400 oo qoys baa ku nool. 400 oo qoys dad u shaqeynaya oo garanaysaa hawsha adag ay hayaaneen, haddana cid cabanayso ay ka tagaaneen ma jirto, iyagoo dadkii intii ay qancin kareen qanciyay bay tagaaneen. tiimkani markii koowaad wuxuu soo baxay abaarihii buu soo baxay, annaga wuu yimi halakan, laakiinse markaas aad bay u shaqeeyeen. laakiin markaa dadaalka waxay ku bixinayeen dhulkii xoolaha iyo dadka iyo isaga daba tageen. marakana waa markii roobku da'ay oo xirfadaha biyuhu galeen oo malaariyadu dilaacday, oo waa markii labaad. dawladdan hadda intii ay Cabdiwali Cali Gaas dawladdiisu timi baanu aragnay annagu tiimamka ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadku wada cawdaane midnaan caynaynin oo carradeena hala iseeyo. tabartooda waa ognahay, dadka tabartooda waa ognahay.
caafimaadka markaa waxaanu bilownay sanadkii hore tiimamka sababtaan u bilownay waxay ahayd ruga caafimaad waa jiraan oo ku baahsan gobolladoo dhan laakiin waxaan u aragnay in aysan dadka badidii soo gaari karayn intii aan diyaarinta barnaamijkan ku jirnay waxaanu mararka qaar ku hakanaynay tulooyin iyo baadiye ay ku nool yihiin reer miyigu waxaana aan weydiinay xaaladda caafimaad iyo inay arkeen kooxaha gurguura ee wasaaradda caafimaadka sanadka jiilaalka oo intii jiray jiilaalku dhan intuu jiray si wanaagsan dhowr joor waa noo timi saas ugu gurguurtaa meelo badan bay soo martaa annaga dhowr joor waana soo martay haddana muddooyinka kalena waana soo martay insha allah bismillaahi kariim waa tiimkii carmo ka shaqaynayay magacaygu waa Bahaji Maxamed Ismaaciil team leaderka tiimka waxaan ka shaqaynaynay districtiga carmo tuulooyinka soo hoos gala bishii labaad baa hadda noo socota runtii dhibaatooyinka ugu badan aan aragno ama cudurrada ugu badan oo dadkan ay qabaaniin waa shubanka sidoo kaleeto qumanka ku badan sidoo kale waxaa ku badan malaariyada oo kaleeto meelaha ugu badan oo aan ku aragnay waxaa kamid ah baroqle tiimku intooda badan uu tagay kulli waan wada tagnay hadda markaan shaqaynaynay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo si joogto ah ula socday hawlaha ay hayaan kooxaha wareega xilliga abaarta iyo xilligan ayaa si faahfaahsan uga hadlay guulaha ay gaareen iyo waliba waxyaabaha la taaban karo ee uu qabsoomay muddadii ay shaqadan hayeen haddii ilaahay naga dulqaaday abaartii xooga badnayd oo juhdiga badan iyo ummadda isku duubnideeda khasab ay noqotay in qof walba guntado idina ilaahay baa ugu mahadnaqayna horta taas hase yeeshee waxaa la yidhi howlka madaala weli waa hogadiyo dadka roob baa u da-ay laakiin duruuftooda waa ognahay 9 gobolba weliba ku jiraan 9 gobolba way ku jiraan 4 bilood waxay daaweeyeen dadka ay arkeen waxaan 75,069 tiim bay ahaan 69 kooxood bay ahaayeen marka dadka ay arkeen dad ka badan 75,000 bay ahaayeen welina waa wadaan cudurrada marba waxa la jooga hadoo kale waxa ugu daran waa cudurrada biyaha ka dhasha shubanka kamida malaariyada kamida meelaha qaarkood hadda cuduran biyaha ka dhalan baa jiro oo meelaha la isugu yimaado usually ka dilaaco sida jadacado kale jadacada hadda talaal xoog la noo socda meelaha la isugu yimi gobolada qaarkood meel walba kama socdo laakiin gobolada qaarkood meelaha dadku isugu yimaadeen waxaan rajaynaynaa inaan ballaarino marka malaariyada iyo shubanku waa ka kow cudurrada neefsashada oo xilligaas ama qabow ha noqoto ama xilliga duruufta dadku markay nafaqadiisu yaraato cudurradaas oo dhan waa u halis neefsashada kale kuwa ah habdhiska neefsashada cudurrada ku dhaca marka cudurrada ay ka daaweeyaan kuwaas u badan bulshada ayaa u wada riyaaqay waxqabadka iyo adeegyada wasaaradda caafimaadka Puntland oo si siman u wada gaaray deegaanada Puntland dadka ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay ku bogaadiyeen in waxqabadkooda joogtada marka laga tago sida ay markasta ugu heelan yihiin xaaladaha degdega ah ee dhanka caafimaadka ee hadba yimaada kuwaas oo ay si degdeg ah uga falcelinayaan midnaan caynayne oo caradina hala isee